maamulka gobolka banaadir ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha 17ka degmeeyo gobolka banaadir kulankaas oo ku saabsanaa xoojinta amniga abdulqadir kismaayo ayaa warkan ka soo diray magaalada muqdisho shirka todobaadlaha oo ay isugu yimaadeen gudoomiyaha degmooyinka iyo masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa ahaa su'aalo la isugu weydiinaya waxa uu qabsomay maamulka gobolka todobaadkii aynu ka soo gudubnay qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay shirkana waxaa ka mid ah sugidda amaanka guud ee Muqdisho, dhismaha wadooyinka, ka shaqeynta nadaafadda, iyo sidii looga qaadi lahaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir canshuuraha. Waa kan Cabdi Fataax Umar Xalane, afhayeenka gobolka, oo faahfaahin ka bixinaya umuurahaasi. Guud ahaan, jawiga caasimaddu waa degan yahay. Laamiga Wadnaha ayaa aad maalmahan aanu saaraynay diiradda maadaama uu laami muhiim u ah maamin la soo dhaafana nadaafaddiisaan ka shaqaynaynay degmooyinka 11ka degmaa ee laamigu maro waxaan rabnaa inay ka shaqeeyaan nadaafadda ka shaqeeya dhowaana marshabiyeedigii loo dhisi doonaa oo su'aalahaas badan la weydiinayay waa la isla ogolaaday in marshabiyeedigii laamiga loo sameeyo qaybo ka midana waa aniga soo daabacay iyana waa la sameeyey marka shacabku inay intaas ogaadaan waaye canshuuraha in la bixiyo oo canshuuraha guryaha weliba la bixiyo si waddanka inuu u dhisanno iyana waxyaabaha aad iyo aad looga hadlayo ka mid ahayd qodobka kale ugu dambeeyay wuxuu ahaa habeenidan waxaa dhacayay isbaarooyinka mobileska shacabka laga qaadanayo ee degmooyinka qaar arrinkaas waxaan rabnaa lama ogolaan karo in shacabka la baarto oo taleefannada gacanta laga qaato dhismayaal kala duwan ayaa ka socda wadooyinka gobolka Banaadir xilli maamulka gobolka Banaadir ay gobolka ka wadaan dardargelin ay ku doonayaan in dib ay u soo celiyaan bilicdii Muqdisho ay lahayd bariya samaadkii Cabdulqaadir Macalin Axmed Telefishinka SBC magaalada Muqdisho